أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا تاريخ كوباي أنت استحي توانك بيش استحات رمضكم أفري لواتنك waxaan joognaa alkamiin gurigaan iga dambeeya waxaa dhisay shirkadda macquulka construction company saa u jeedaan biyaana labaad dhuumankiis ayaa shubkiis meel fiican maraayo gurigaan shirkadda waxay ka dhisi doontaa guri G+2 macmil aad iyo aad baahan tahay in lagu rid gurguro madatay ma jaban wax diyaar ku lahaa shirkadda macquulka construction company gurigaan cabirkiisu uu yahay 73 lagu dhuftay 73 waxa ayaa furmaanka ah Xasan Cadde fadlan nagala soo xiriir lambarka hoose. أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو. bishaaro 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha waa bishaaro bariye fogaad sugayseen oo idin timid maanta waa shirkadda dhismaha casriga ee macquul construction company haddii aad ku fakaraysaa mariyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh waxaa kuu qorsheynaysa isla markaana kuu qaabeynaysa shirkadda macquul construction company fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi waxaa kuula diyaaraa macquul construction company waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah laga maqsuuday isla markaana bulshadu si weyn u mahadiyeen waana mid ka mid ah shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeena shirkadu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo waliba daara dhaadheer waliba noocyo kala duwan leh macquul construction company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay isla markaana leh waayo aragnimo buuxda shirkadu waxay ku taallaa Bakaaraha agagaarka suuqa Khalifa ee magaalada Muqdisho waxay faahfaahin kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda. أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان